qaybtii koowaad ee sheekada Amina Al-Mufti waxay inoo joogtay iyada oo ay sirdoonka Mossad ka codsadeen inay ku soo biirto kana mid noqoto saraakiisha uga hawlgala dalalka carabeed. Waxaana halkaasi uga bilaabantay Amina baal cusub oo ka mid a nolosheeda si gebi ahaanana isbeddel ugu sameeyey. Amina, intii shaqada Mossad loo carbinayay, waxay qaadatay tababaro adag oo sirdoonnimo, kana soo saari doona taariikhaha aynu maanta ka sheekaynayno. Amina waxay noqotay basaasad ku xeldheer shaqada ay u hayso gumeystaha Israa'iil. Waxay ku dhex milantay kooxihii wax iska caabinta Falastiin, iyada oo ku gabanaysa daaha mutadawiciinta ee hiilka la garab taagan walaalahooda Falastiin. Waxay noqotay xubin ku casuuman safka hore ee taageerayaasha kooxaha iska caabinta Falastiin. Dhanka kale, waxay noqotay mas aan la aqoon habka uu wax u dilo, balse leh muuqaal bini aadam. یه مأمور موساد وارد ایرون شده. اسرائیلیات میخوان یه کار بزرگ بکنن. وحی تیم دل که لبنان او ایسل دیگه تایی هران تیبا وحی بلو دی این ایسامی سو تو کوحل شقیسا وحی یو گوه ری ای ایسامی سو وحو وحا این ای چرتی حرگی تلیفن که گعن تا ای کوحر ناگوری گی ای دگنید کدیبنا وحی را دیسی قف وحا گا چیا وحا او یمید نیل ای راه دو مارون الحایک oo ahaa shaqaale ka shaqeyn jiray hay'addii isgaarsiinta ee Lubnaan. Waxay awood u yeelatay inay tashkiiliso ninkan la oran jiray Al-Hayek uuna noqdo gacanteeda midig. Ninkan ayaa gaaray heer uu u keenay lambarada iyo goobaha ay degan yihiin hogaamiyeyaashii ugu sareeyey ururkii iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Amina markiiba xogtii uu u keenay Al-Hayek waxay la wadaagtay sirdoonka Mossad. Mossadna waxay bilowday dhankeeda inay mid u ugaarsato dhammaan hogaamiyeyaashii ay heleen lambaradoodii iyo goobihii ay deganaayeen. Arrintani ayaa fajac iyo layaab ku noqotay ururkii iska caabinta Falastiin oo garan waayey meesha laga soo weeraray iyo sida lagu helay xogta madaxdooda. Waxay muddo joogtaba Amina waxaa u yimid hawlgal cusub. Wuxuu amarku ahaa markan inay ka agdhowaato nin la yiraahdo Cali Xasan Salaama. Ninkan heer uu ka gaaray Baqdin ay Yahuuddu ka baqi jireen waxay ku naanaysi jireen Amiirka Cas. Ninkan ayaa ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii ay sirdoonka Falastiiniyiintu ku dileen 11-kii ciyaartoy ee Yahuudda ahaa ee lagu dilay magaalada Munich. Wuxuuna ahaa ninkan mid xitaa iska daa in sawirkiisa la helee aan xitaa harkiisa cidna garanayn. Heer uu ka gaaray isqarin iyo inaan la ogaan xoogihiisa, Amina waxay bilowday inay fuliso howlgalkan cusub. Waxay u tagtay kaam la oran jiray Sabra, waxayna tagtay goob caafimaad oo ku taalay kaamkaasi. Waxay tustay shahaadadii been abuurka ahayd ee ay ka soo samaysatay dalka Austria, waxayna u sheegtay inay tahay dhakhtarad rabtana inay qaab isxilqaan ah ku daaweyso bukaanka. Dabcan way soo dhoweeyeen, waxayna ku biirtay shaqaalihii caafimaad ee ka howlgelayay kaamkaasi. Amina way dadaashay, waxay dadaashaba waxay awood u yeelatay inay gaarto ninkii ay raadinaysay ee la oran jiray Amiirka Cas, iyadoo kula kulantay hudheel la oran jiray Coral Beach. Ma aysan gaarin Amiirka Cas oo keliya, balse xirfadeedii sareysay waxay gaarsiisay heer ay si shakhsiyan ah ula kulanto Yaasir Carafaad, hogaamiyihii guud ee ururkii iska caabinta Falastiin, oo u qoray warqad uu ku qoray gacantiisa una ogolaanaysa inay amar la'aan ku gasho dhammaan kaamamka hoos yimaada Falastiin. Aynu u soo noqonno kulankii dhex maray Amina iyo Amiirka Cas. Markii uu dhammaaday kulankoodii oo ay ku wargelisay sirdoonka Mossad inay ugu dambeyn la kulantay Amiirka Cas, waxay ka dalbadeen inay u sawirto qaabka uu muuqiisu u eeg yahay, maxaa yeelay sidaynu soo sheegnayba ma jirin bini'aadam garanaya muuqa Amiirka Cas marka laga reebo raggii la shaqaynayay ee saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiinta ahaa. Amina waxay u sawirtay sawir u soo dhow qaabka uu u eeg yahay Amiirka Cas ama Xasan Salaama. 6-dii Oktoobar sanadkii 1973 ayay ku wargelisay Mossad in Xasan Salaama ama Amiirka Cas uu u safray qaaradda Yurub. Mossad wuxuu bilaabay howlgal lagu khaarijinayo Xasan Salaama. Ugu dambayn waxay baadi goob galaanba waxay heleen hudheel uu ka casheynayay, laakiin saraakiishii loo diray inay soo dilaan halkii ay dili lahaayeen Xasan Salaama waxay dileen wiil ka soo jeeday dalka Morocco oo ka shaqaynayay hudheelkii uu ka casheynayay Amiirka Cas. Dhacdadan ayaa ka dhigtay sirdoonkii Falastiin kuwa ugu dambayn hurdada ka kaca
oo yaqiin sada inuu ku dhex jiro jaasuus gudbinaya xogahooda maxay yeelay gaarida xogaha Xasan Salaama ama Amirka Caas waxay ka dhigan tahay inaysan jirin siro u daboolan sirdoonka Falastiin. Isku daygan dil ee lala damacsanaa Amirka Caas kadib waxaa bilowday howlgallo qorshaysan oo lala bartilmaameedsaday Yahuudda, waxaa la beegsaday goobahoodii, sidoo kalena duulaano iyo ismiidaamin lagu qaaday magaalooyinkii ay deganaayeen gacantana ku hayeen. Dhammaan duulaanadan waxaa ka dambeeyey oo maskaxdeeda lahaa Amirka Caas, waxaana markan sirdoonka Yahuudda ee Mossad uu go'aansaday in wax walba ha dhacaane la galo guriga Xasan Salaama laguna beero aaladaha wax jaasuusa. Dabcan waxaa loo diray fulinta howlgalkan Amina Mufti, waxaana lagu yiri xujo walba ha noqotee isku day inaad gurigiisa gashid, sida inaad daaweysid carruurtiisa ama qof ka mid reerkiisa oo xanuunsan haddii uu jiro. Amina waxay mar kale nasiib u yeelatay inay la kulanto Xasan Salaama, waxayna kula kulantay isla hudheelkii ay markii hore ku kulmeen. Isa salaamid iyo is-xogowareysi kadib, Amina ayaa ku tiri Xasan Salaama, ka waran carruurtaadii sidee yihiin? Xasan markii uu maqlay carruurtaada ka waran waxaa galay shaki, wuxuu ugu jawaabay way fiican yihiin, isla markiiba wuu kacay. Wuxuu si qarsoodi ah Amina oo aan dareemin uga dalbaday gacanyarayaashiisii inay si degdeg ah ugu soo baaraan dhammaan macluumaadka meesha ay ka timi, cidda ay ka sujeeddo, goorta ay timi dalka Lubnaan, iyo dhammaan wax walba oo ku saabsan gabadhan. Shakiga galay Xasan Salaama ama Amirka Caas ayaa waxaa sabab u ahaa in Xasan Salaama aysan jirin cid og inuu carruur dhalay, haba yaraatee maxay yeelay wuxuu lahaa laba xaas. Xaaskiisa koowaad oo u haysay saddex carruura ma jirin qof yaqaanay ama og xitaa inuu qabo. Marka laga reebo dadka ka agdhow ee qaraabadiisa ah iyo saaxiibadiisa hoose, waxayna dadku wada ogaayeen xaaskiisa labaad oo keliya. Xaaskiisa labaadna ma jirin carruur ay u dhashay, taasi oo ka dhigan in Amina ay og tahay siro uusan jirin qof ka og Xasan Salaama. Dabcanna ninkan wuxuu ahaa mid aad u feejigan, si taxaddar lehna isku ilaaliya. Waxaa bilaabantay in sirdoonkii Falastiiniyiintu ay dabagal qoto dheer ku sameeyaan Amina, waxay baareen meesha ay ka soo jeeddo, waxay ogaadeen inay tahay Urduniyad kuna noolayd dalka Awstari, reerkeedana ay isku dhaceen sababo aan la garanayn. Waxay baareen intii ay ku noolayd dalka Awstari iyo wixii ay ka qabanaysay halkaasi, waana markan marka ay ogaadeen sirdoonka Falastiiniyiintu in qoftan horfadhida taliyahooda ay tahay qof halis ah. Amina oo ahayd iyaduna qof feejigan ayaa markii uu kacay Xasan Salaama shakiday, waxayna ogaatay inay ku tallaabsatay khalad galaafan doona nolosheeda. Markiiba waxay bilowday inay si qarsoodi ah hoos uga dirto fariin ay ku sheegayso in la ogaan rabo sirteeda, iyada oo u diraysay taliska Mossad. Agabka ay ka dirayso fariintan waa agab yar oo uu qaadan jiray sarkaal walba oo ka shaqeeya sirdoonka Mossad si uu fariimaha iyo warbixinada ugu soo gudbiyo. Markiiba Mossad wuxuu bilaabay dejinta qorshihii ay ku baxsan lahayd Amina. Waxaa loo sheegay in iyada oo aan la dareemin ay ka takhalusto agabkii ay fariimaha ku soo gudbinaysay, kadibna ay korto mid ka mid a basaska dadweynaha, iyaguna wasirdoonka Yahuudda ee Mossad ay baska ay korto ka dejin doonaan oo ay u soo diri doonaan saraakiil soo badbaadisa. Amina ayaa samaysay dhammaan waxyaabihii loo sheegay, waxayna bilowday inay soo baxdo oo ay raacdo sidii la ogeysiiyeyba, bas ay ku baxsato. Laakiin ciidamadii Amirka Caas oo sheedda sare kala socday ayaa markiiba ka daba tegay kuna ritay gaari inta ay indhaha ka xireen, waxaana la geeyey xaruntii sirdoonka Falastiiniyiinta ee uu taliyaha ka ahaa Amirka Caas. Waxaa la marsiiyey ciqaabo kala duwan, la iskuna dayay in laga helo xogo. Amina ayaa ugu dambeyn sheegtay dhammaan xogihii ay u baahnaayeen sirdoonka Falastiiniyiintu, waxay u sheegtay saraakiishii la shaqaynaysay, agabyadii ay adeegsanaysay, iyo ciddii ay bartilmaameedsanaysayba. Markii ay heleen xogtii ay u baahnaayeenna, Falastiiniyiintu waxay garowsadeen in Yahuuddu waddo walba ha u soo mareene ay xoogga saari doonaan inay soo furtaan Amina Mufti si ay niyad dhis ugu noqoto jawaasiistooda kale ee ku kala sugan daafaha adduunka iyo Falastiinba.
una dareensiiyaan inaysan Israa'iil cidlo uga dhaqaaqin jawaasiisteeda. Xasan Salaama ayaa amar ku bixiyey isla markii ay heleen xogihii ay u baahnaayeenba in la daldalo oo la dilo Amina Mufti, lana shaaciyo daldalaaddeeda si loogu cabsigeliyo jawaasiistii kale ee u shaqaynaysay Mossad. Laakiin Yaasir Carafaad, madaxweynihii Falastiiniyiinta, ayaa ka dalbaday Xasan Salaama inuusan daldalin, ayna intii ay dili lahaayeen uga faa'iidaystaan si kale, sida inay maxaabiis ku beddeshaan. Amina ayaa ku jirtay jeelka 5 sano ilaa markii dambe ay Yahuuddu ka dalbadeen Yaasir Carafaad inuu uga beddesho hal maxbuus, waxayna shardi uga dhigeen in maxbuuskaasi aan lagu soo eedayn faldembiyeed dil oo uusan dilin qof Yahuudi ah. Laakiin Yaasir Carafaad ayaa ka diiday Yahuudda dalabkaasi, wuxuuna u sheegay in beddelka Amina ay u baahan yihiin in jeelka laga soo saaro 2 nin oo ahaa raggii ugu khatarta badnaa ee ku jiray jeelasha Yahuudda. Nimankan u dalbaday in la soo daayo Yaasir Carafaad ayaa kala ahaa Mahdi Basiso oo ku xukunna xabsi daa'in Geysteyna, Duulaan, galaftay nolosha 10-eeye Yahuud ah sannadkii 1917-kii, iyo William Nassar oo isagana lagu xukumay xabsi daa'in, horeyna u dilay 3 Yahuudi sannadkii 1968-dii. Dabcan, gumeystaha Israa'iil markii hore way sadkeeyeen, Yaasir Carafaadna uma joojin oo wuxuu ka soo xirtay albaabka wadahadalka ilaa markii dambe sannad kadib ay yeeleen dalabkii Yaasir Carafaad, waxaana la isdhaafsaday maxaabiistan 13-kii bishii 2-aad sannadkii 1980-kii iyagoo isku dhaafsaday jasiiradda Qubrus. Amina Mufti waxa ugu wardambaysay sannadkii 1984-tii xilligaasi oo ay wargeyska Yahuuddu daabaceen in wasiirkii difaaca ee xilligaasi u go'aamiyey in loo qoro mushaar bille ah tan iyo inta ay nooshahay. Xilligaasi kadibna Amina Mufti waxay si gebi ahaana uga qarsoontay indhaha caalamka. Dadka qaar waxay sheegaan inay beddeshay wejigeedii oo ay qalin isku samaysay una wareegtay dalka Maraykanka oo ay halkaasi ku nooshahay haatan. Laakiin ma jirto cid 100%-ka hubta meesha ay ku nooshahay iyo meesha ay ku dambaysayba. Waxaana xusid mudan in dhammaan sawirada iyo muuqaalada ku jira internetka ee ku soo baxaya marka aad ku qortid magaceeda aaladda wax laga baaro ay yihiin kuwo aan la hubin inay tahay Amina iyo in kale, maxaa yeelay dhammaan sawiradeedii waa laga masaxay internetka si loo qoriyo shakhsiyaddeeda. Intaasi ayayna ku soo gebagabaynaynaa daawadayaal, sheekada Amina Daa'uud Al-Mufti haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.